warahmatullahi wabarakatu aad iyo aad baad mahadsantihiin in faadumo iyo isuduwe cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan iyo hawsha si ay u wadaan waxaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa ardayda hortooda soo fadhiday sida fiican wuxuu baranaysay ee aanu dulnimi iyaga oo u socdo daily lessonskii farxad bay gelinaysaa maxadka burco oo waliba koobsaday gobolada bari oo dhan inay ka mid yihiin inkastoo xoogaa raggii laga badanyo dumarku hablu ay u badan yihiin haddana maaha oo keliya burco iyo maaha afrika adduunkao dhan bay imika hablii active yihiin runtii roolkoodii ay qaataan meel walbana marka jaamacadaha yurub eegto kuwa ugu sarreeya hadii jeer waa hablaa weeye marka waanay ka dadaal badan yihiin ragga waxaan idinku boorinayaa hablo inaad noqotaan hormuudka insha allah caafimaadka gobolka iyo gobolada ka timaadeenba caafimaadku waxa weye waa baseka nolosha weeye ardadan kale ee jaamacadaha ee ama waxbarata IT-ga iyo waxa iyo economic-ga iyo waxa laga yaabaa inaanay shaqo hore u helin laakiin idigu waxa tiin skillskin waa professional waxa noqonaysaan dad had iyo jeer meesh kastoo joogtaan baahiduna way taallaan marka kolleyba dadka warwareeya ee hadhow haddaan ka baxo ama waxbarashadeeda wax ma helaya ma noqon doontaan insha allah biidnillah annaguna waxaan kaga duwanya gobolkan iyo magaaladan burco imika waxa lay tusayay isuduwihii tusayay guriga halkana oo ardaydii ka baxday maxadkani ay dib u dhiseen intay contribution sameeyeen waa wax aada lagu farxo weeye waa waxaanay lahayn gobolada kale idinkana waxaan idinka filaynaa intaa la dhisiyo in ka badanba marka shaqo tagtaan kolley dad badan oo professional idinka soo baxaya oo dhakhaatiir noqonaya ama ugu cadcadaanaya oo skillskoodu soo bixi doono inaan idin iloobin meesha wax ka barateen iyaga laftiin oo waxaa laydin geliyay idinkuna wax ka gelisaan gobolka iyo degmadaba insha allah biidnillah anaguna gobol ahaan waxaan idin ballanqaadaynaa inaan iskiin garab taagno idinla shaqayno idin ogaano awal hore idin baan ogeyn laakiin imika wixii ka dambeeya wixii aan idin riixi karna waa idinla riixaynaa aad iyo aad baan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi